aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Waa ku faraxsanahay saakay madaxweynaha inuu dhagax dhigo dugsigii markii ugu horreysay la dhihi jiray Regina Allen, laakiin haddana xaawataaka loo yaqiina dugsigan waa dugsi taariikhda Soomaalida, khaasatan xilligii gumaysiga iyo kadibba taariikh xoog la kuleh. Waxaa kasoo baxay dad badan oo muhiim ah oo dalkan taariikhdiisa dhinac ugu jira. Tan waxay ka mid tahay maxaan kuu sheegaa madaxweynaha iyo dowladdan hadda ballantay qaadeen in waxbarashada la soo celiyo tallaabtii ugu horreysa waay. Waad ogtihiin madaxweynaha inuu sanadkan ka dhigtay waxbarashada slogan la doonayo in waddankan haddii la rabo in hore loo kaxeeyo oo dhaqaalihiisa kor loo qaado, waa muhiim in waxbarashada ay noqoto dhexaadkii dhaqaalaha iska xeel lahaa. Saad maqlayseen, waa waxbarashana mar haddii xirfad iyo aysan jirin maxaan kuu sheegaa skills oo dhalinyaradii oo waddankan dadka ugu badan ah aan la jihaynin, waddankii dhaqaalihiisana aan la socodsiinin, markaasi macno ma keenaysa. Marka wuxuu noqon doonaa dugsigan dugsi example ah, kii ugu dambeeya ma noqon doono. Qaar kalena way ka horreeyeen, laakiin tani annaga aad ayaynu farax gelinaysaa in ballantii madaxweynaha uu qaaday oo rabo in waxbarashada dalkan uu soo celiyo, taasi aadaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay. Saad ujeedaan, maanta waxaan halkan aan dhagax dhigaynaa dugsigii la oran jiray xaawataako, oo aan doonayn inaan dib u dhisno. Dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi engineering iyo farsamo, yuu noqon doonaa farsamo gacmeed. Runtii dee waxaan ognahay aqoontu inay tahay horumarka umadeed, inay tahay weliba bacdama dalka uu burbur dheer usoo maray, oo aan doonayn dib inaan u dhisno. Waxaan u baahannahay farsamo inaan dhalinyaradeena caruurteena barno si dalkan uu noqdo dal isku filan oo wax walba uu awood u leeyahay inuu samaysto. Saas darteed waxa weeye waxaan doonaynaa inaan dhisno, aan dib u dhisno dugsooyinkii farsamada